بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركب رالكم وحك السلام يا دمان مسؤولين كا دولة بنتلان مدحوين هذه مدحوين حقين كا يقولوا يا شاب بنتلان ملاحظة دولة فدرالكا لو هذا قوله وسير هذا ملاحظة دغميت كالسوماليات وشرفت بغن أي سبيلي مي بلك السوماليات الدكتور دمان تيت تدوانها شرف تبدأنا هل كم فردية والرغي دمر بله صحافة ولما يدين كا هي الخيار تا مغشا قروح تبدأنا سوى عن مرتي دمان تي وحن الله يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن وحن هذه أبوهم هاد علينا يا كدي قبن قابدة ينوسو قبن قابيي مدشا أتكا وقروح تبدأنا يكسر الشقيين إن هل كان يسوق تماده ومدى أنت أن ترى الليل وحنكلهم هذا علم يا باشا علي السليبان وما أنت موجسة شرفت هي كرامة هي وحقبت كان آيات كوين لما أنت محمد الله يا هاي الله يدين بركيو أنت مناسبة أن قيمها بدن كسر شقيسي أن رنهانتي كان كهر سنة مجده مناسبة نوحي لغورا لها هرية لويري وحاول هر سنة وكلمة كوف كوفا ان رمتي مدشوا مدن لغن وحي ان مناسب كواهين وحبك سوق قادمينو ان وحن سلايا هاي أرنت أي كعودين ولا لهن أما هم غطران مقدشة وفتي كيمي وواس محمود علي واس وصاحب كوا إيه ولا له رئيس مالي لان وبغر عثمان إيه واس كي هل كان يسمونه كهر لي وحن سلا يا هاي وحي أي ثمان أيام مركله وكره لي جلينا مركله بعد وحويه ماموس كهبي ميشا قداشا وشركة هذا الكيس اللي نقلي إيه هذا نفتي هذا حرمة يجر شرف بالله بدي ومركة لقاها اللي يدقن كأيام القدا بيشا أما دارب وحن ملينا يا ماموس كهذا عيدي ماذا حسني مجده أنا قلنا ميشي وقلنا ما يسمى كفجرة مركة ينا ذلك اللغتان إذن غو مهدسن وأنا قلنا هي مسافرة أتصوم مدين ee waqtiga badan aad soo geliseen raali baad ahaanaysaan halkaftanana waan ku darayaa haddii imaamkii ama suldaankii guud ee beesha reer isxaaq ama imaamkii mudulleed ama hiraab uu halkan fadhii lahaa intaa yarta waxba kama sheegeen laakiin waxa la yidhi ininku waxay tahiin masabkii labaad marka xoogaa waxaad isleeyahay dulqaadku waxa keenaysaa وحوي لكن وقت جدوى الجاري دورا إن شاء الله دانا وحوي آدي يا بن ما تنتهين إن رنتي وندين عذر دارا يا إذن كأيو إن سلادين تي كلا أو كتمي فير إن أفضل إيو رنعس إيو ملاخيري إيو رنتي محوهاي رمانتين وان إذن عذر دارا يا وحلا يا هرالي والهانسان وحن كلوك عذر دارا يا مناسبة مركو كهل لي بغركو وحوبا هذا اللو ايو حبايني ان منا حين رنتي وحوكا هذا النبات ايو وحونا اكسن وحن لي اهي عيدا مدى اسكوهر فردية دقام مدى سول ان سيدا ودق سياء بدا موكا لقادو وصومالي لان اي كقادو بنت لان اي كقادو بلكو وحو باهي اهي النبات مرح دغاميت كون وحوكا تليا النبات waxaan ku baaqaynaa nabad waxaan ku baaqaynaa walaalnimo waxaan leeyahay madaxweyne diixi maadaama aad cusub tahay oo hadda xilka ku cusub tahay waan filayaa tv-yadu inay live ugu wada jiraan madaxweyne cabdiweynena
hadda garaadka inkastuu shirabkiisiba ku daray wuuna mudan yahay inuu mar labaad kusoo noqdo, waqtigiisii gabagaban yahay, midna wuusan horraanti uga tegin ummadda soomaaliyeed, midna wuusan herdi iyo waxaan munaasib ahayn uusan ku bilaabin. arrinkaana waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, nabadda ha la adkeeyo, ummaddu nabad bay u baahan tahay. soomaali ma kala qoqobna, dhaqankeeduna ma kala qoqobna, shacabkeeduna ma kala qoqobna. shanta soomaaliyeed halkan way wada fadhidaa, way isugu yimaadeen. waxaan filayaa inay mudan tahay in nabad lagaga shaqeeyo. walaalnimada iyo isdhexmarka iyo wadajirku waa waxa aynu adduunka aynu ku halsan karno, laakiin kala taga iyo tafaraaruqu waa waxa dib u dhigay soomaali oo maqaamkii iyo sharaftii ay adduunka ku lahayd hoos u dhigay. taa markaan waxaan leeyahay nabaddu waa wax weyn, nabadda waa in laga shaqeeyo, nabadda waa in laga shaqeeyo, waa in xoog aynu wada saarno. uu ku mahadsan yahay boqor cismaan buur madow oo saaxiibkaya. waxaan faraynaa isaga iyo mas-uuliyiinta kale iyo madax dhaqameedka kale ee halka yimi inay xoogga saaraan sidii ciidankaas loo qaadi lahaa. madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkuna way maqlayaan, ciidamada ha la kala qaado, nabadna waddanka ha lagu soo celiyo. waddankuna ma kala qoqobni karo, ma kala xirnaan karo. ummaddu saasay isugu baahan tahay, saasay isu dhex maraysaa. ma yeelan karno toban calan, ma yeelan karno toban dowladood. waxaa keliya aynu yeelan karnaa ummad soomaaliyeed iyo sharaf soomaaliyeed. waxaynu ku yeelan karnaa hal dowlad iyo hal calan iyo ummad wada jidha. sidaas ayaan adduunka wax kaga noqon karnaa. taas ayaana faraya ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto. runtii waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo khilaafka beelaha oo halkan hadda laga hadlay. waxaan gogol u dhigay labada beelood, beesha Cali Saleeban iyo beesha Ugaar Saleeban. sidoo kale waxaan horey u iclaamiyey inaan beesha Reerta Leex insha allah xurgufka jidha inaan gelayo, taasna ma ilaawin. beelaha kaleeto iyo culaysyada jira dhammaantood waxaan rabaa insha allahu inaan qaybta ugu weyn ka qaadano. waxaan soo dhaweynayaa beeldaajaha. waxaan leeyahay aada iyo aada baa lagugu baahnaa, waqti loo baahnaa ayaana caleemsaarkaagu yimi. arrinkaas waa kugu soo dhaweynaynaa, waanu kugu sharfaynaa insha allahu bidnimillaahi kariim inaad qaybta ugu weyn ka qaadatid insha allah. runtii waxaan halkan ugu cudur daarayaa suldaan buurtile oo halkan kelmado xoogaa aan munaasiba xanaaq uu ka keenay ka yidhi. waxaan leeyahay beesha sede iyo leelka sii owrtable ma aha beelo langaaba, waa beelo daaroodna sharaf kuleh, ummadda soomaaliyeedna sharaf kuleh. waxaan leeyahay raalli ka ahaada, maadaama life loo fiirsanayo, adduunka dhan lagu fiirsanayay kelmadihii aan munaasibka ku ahayn oo halkan laga yidhi. waxa weeye iyaga ah beelaha ugu horeeya kablola, hadduu isu batay isagaa isu badan, laakiin iyaga weye beelaha sharafta iyo maamuuska iyo qadarintaba ku leh beesha daarood iyo ummadda soomaaliyeed intaba. intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmadaydii. ma ahayn inaan runtii wax badan hadal badan ubin ka idhaahdo. kelmaddan beeldaajaha oran lahaa, beeldaajaha waxaan leeyahay ilaahay xilka aad maanta qaatay ilaahay weynaha kuu sahlo. waxaan rabaa inaan keliya ku xasuusiyo aayadda qur-aanka ah ee luqmaan markii inankiisa la hadlayey, wuxuu yidhi yaa bunaya aqimi salaah waamur bilmacruuf wanha cani lmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cism alamuur. haddii dadka oo salaada la faro oo la yidhaahdo salaada tukada, xumaantana iska laga reebo, wanaagana la faro, dhib ku jidhaa ma jidho, haddana xikmadda rabbi waa inoo sheegay inay tahay arrimaha kuwa waaweyn qofkuna loo baahayo inuu ka sabiro. waxaan leeyahay madax dhaqameed kasta iyo oday iyo nabadoon intaba waxa weeye inay ku sabiraan waxa ka soo gaara oo culaysa marka ay ka shaqaynayaan nabadda iyo wanaagga dadka ay farayaan. ilaahay baa qur-aankiisa inoo sheegay waa inaynu marjaca ugu dambeeyaana waa kitaabka rabbi, isaga ayaynu nafteena ku qancinaynaa, taabaynuna ku shaqaynaynaa. keliya waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo
sida uu professor Geedi uu yidhi, Maraykanka waxaa dhisay odo dhaqameed, Soomaaliyana waxaa dhisay horeyna u dhisay odo dhaqameed bay ahayd, laakiin Soomaalidu iyagaana baa lahayn odo dhaqameedka meeshay ku xeereen iyagaa la weydiinaya. Mar kasta maamul gobolada la dhisayo ama dowlad Soomaaliyeed la dhisayo, kaalinta ugu weyn bay odo dhaqameedku ka qaataan. Taas waxa weeye marka Soomaalidu siyaasiyiinta haddana wuxuu ilaafay inay u socdaan xaggii dhaqanka. Waxaan u malaynayaa taas inay insha allahu bismillaahi kariim, haddee qofku hadduu uu tii isagu lahaa uu buuxin kari waayo, tan kaleetana way ku adkaanaysaa. Tan dhaqanku ma aha howl yar, waa mas-uuliyad weyn oo qofka ka reebta wax kasta oo deelqaaf keeni kara. Waa mas-uuliyad weyn oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay mahadiso. Waxaan isleeyahay arrinka sida ka muuqata milgadan iyo madashan sharafta badan waxa weeye waxaa lagu maamuusay hab dhaqan, ma keeni kadho hab siyaasada lagu maamuusi lahaa sidana la isuguma yimaadeen. Xasiloonada intaan la eeg iyo waqtiga dheer oo intaan la eegna lama fadhiyi kareen. Marka ilaahay weynaaha meelu ka raalli yahay weeye, hooyo dhaqameedkana waa inay xusuustaan waxay ka shaqaynayaan inay tahay wax rabbi raalli ka yahay, iyagoo kaashanaya culimada iyo kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka inay ku hogaamiyaan ummadda nabad iyo khayr iyo baraare iyo wax wanaagsan insha allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawfiiqda allahina waafajiyo, talada tawadasana bashirta allahina waafajiyo. Allahuma aqisna, ilaahuna hogdili aan kaa barinay, ilaahu waxaanu kaa barinay ummad qaran Soomaaliyeed oo kaan haysanana noo adkay, ilaahu qaran Soomaaliyeed oo sharafta Soomaaliyeed iyo maslaxaddii soo celiyabanahu kaa barinay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Beldaaji Maxamed, Beldaaji Ismaaciil, Beldaaji Xaaji Cabdullaahi oo aan yaraantiisiin aaqin, haddana aad u aad ugu faraxsanahay. Beldaaji soo dhawow, ilaahayna kugu garab galo xilka iyo mas-uuliyadda maanta halkan lagu dhiibay. Soo dhawow Beldaaji. Waxaan kaloo halkan runtii ka ammaanayaa madaxdii Beldaajiha ee jaamac, Beldaaji Cabdullaahi, isaguna wax badan soo shaqeeyey. Allahan raxaystay Faarax Beldaaji, isna soo shaqeeyey. Runtii reer Beldaaji arrinkan meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen. Beldaaji ku soo dhawow, aada wa billahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة كشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. ما بعد، يقول الله تعالى يا أيها الناس اتقوا الله. dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay madashan oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Cabdiweli iyo injineer Cabdikariin Camey, wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda federaalka, wasiirada, xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare, salaadiinta, isimada odo dhaqameeyada ka yimid meelaha aadka u fogfog oo soo safray in ka badan 2,000 oo kilomitir si ay uga soo qayb galaan xafladdan maamuuskeedu sarreeyo oo ay iskugu timid 5 ummadda Soomaaliyeed iyo ka kala yimid meelaha aad u fogfog. Waa idinka mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa wafuudda ka timid dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Kenya, Soomaalida Tanzania iyo dhammaan Djibouti, wufuudda ka timid Somaliland iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo intii ka soo qaybgali weyday oo banaanka joogta oo qulubta nagala jirta iyo inta mataqaana online-ka ka daawanaysa, aad baa idinka mahadcelinayaa. Runtii maanta waxa weye insha allah maalin farxadeed bay noqonaysaa haddii aad laydmo, waxaana lay doortay xilli aad u culus oo khayrkiisa wata. Ilaahayna waxaa ka baryayaa xilkaas inuu igu asturo haddii aad laydmo insha allahu tacaala, igana dhigo mad mataqaana ka shaqeeya nabadda, islaaxa dadka iyo mataqaana isu dhawaanshaha bulshada qeybaheeda kala duwan. Runtii waxaa moodaa xilku waa aada waxa culus, waa ammaano ummadeed oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay
خير كذا نوالته ده شر كذا نوالته خير كذا هداه شو حنغني سا إمام عادل وحنا كمن نغني سا سبعة يذلهم الله يوم لا ذل إلا ذله وإله عركس عرشي ومتغنى هوسك سبحانه وتعالى هرسله هدي أوقف ترى متغنى ومدى عدالة درك وحكم ترى حنغني سا مد متغنى إلهي الدلية الدنيا آخرة لكن إلهي نجمع يلكو ومدى عدالة دكوا إلهي نجري سبحانه وتعالى runti aanu hadalka soo koobaya dadkuna aad u daalan yihiin een balantayna waxa noqonaysa umadan waxa umadan oo dhan waxa deeqda cadaalad hanti ma deeqdo oo ma taqaan wax kale ma deeqan laakiin cadaalad baa dadkan deeqda insha Allah ta'ala ilaahay iga dhigo mid uu cadaalad sameeyo umadan hadii aad leedmo kooda yar iyo kooda weyn kooda xanuunsan iyo kooda caafimaadka qaba midka jooga iyo midka maqan een waxaan u maleynayaa dadku way iska daalay aanu hadalka soo koobaya waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa gudiga soo qaban qaabay xafladan oo soo dhawaaraday oo ma taqaan har iyo habeen u shaqeynayay inay xafladan aadka u qiimaha leh oo qayaha leh ma taqaan ay qabtaan een wixii khaldabay naf iyo sheydaan bay ka ahatay aad baa leedahay raali gelinaya oo ma taqaan xaqooda ka gaabiyay een wixii kalena ma taqaan ilaahay ba sababa subhanahu wa ta'ala oo hirgeliyay een marka xigta waxaan ilaahay subhanallahu ta'ala een waxa soo dalmeen oo taabsida ilaahay meel kasto oo isku yimaado iyo meel kasto waxa muhiimsan in cabsida ilaahay la isu dardaarmo لأن ربنا سبحانه وتعالى هو حق من ذكر ملك استولسكي ما دو حق لإن إله سبحانه وتعالى لحصه عبسي صلى الله عليه وسلم أدوك إنه وحمعنا كفر نيين لو قادو آخر وضد كدن بيسو لحساب تمايو إنتا كبعدي قرات قوحو شايد بيش إن حقا متغا نايس كيارا كروشا هاي هسي شايد نبطبا كباقيا هدي الله يدمو إن شاء الله تعالى وحانا رجينا يا بإذن الله تعالى inaan nabad waarta ka geysano iyagoo isimada iyo salaadinta iyo daqameedii ma taqaan ayuu garab galayaan hadii aad leedmo gogol nabadna aad dhigno biidnillaahi ta'aala intaa ka bacdi waxa uu mahadnaqayaa adeerayaal oo si sharaf leh oo maqaam leh ma taqaan hawshan u soo gudbiyay iyo ka soo bilaabay hoos oo u soo gudbiyay kor ilaa ma taqaan heer Soomaaliyeed ay noqoto uguna weeyahay ma taqaan adeerbeelda jaamac arrinkaasna aad baa uga mahadnaqayaa ayaa adeerayaal dhammaan iyaguna sidoo kale intii dhimata waalidiinteena ilaah u naxariisto waxaan ku soo gabagabeynayaa mataqaanaa duco anagoo mataqaana waqtiga ilaalinaya dembigeena ilaahay ha dhaafo dembiga waalidkeena ilaah ha dhaafo quluubteena ilaahay burcad ha isu mariyo ilaahay roob khayr qabaanu ka barinay keena xanuunsan ilaahay caafiyo keena mataqaana duruuf isla duruufta ka qaado soomaali mataqaana meel kasta oo joogto ilaahay quluubtooda ha mideeyo waxa weeye umada intana oo dhan waxa wax Soomaali baa wadanahay oo ka nimid dunida gidaafeeda ilaahay ma taqaana qulubteena ay isu duwo meel midaysan ilaahay aan u keeno inagoo ma taqaana mid ah ilaahay subxaanahu wa ta'aala meel aan u kulmiyo adduunyada nimco aakhiro janno hadii la yiraa rabbana atina fi dunya hasana fil aakhirati hasana wa qina adhaban nar waxaan ka tagay insha Allah ta'aala diwaan ilaawi hadii la yidmo insha Allah jazakumullahu khair aad baa idin ka mahadnaqaya hadii la yidmo وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير هدي الله يرا دي وحن الله إن شاء الله وحي كنقطة نفتي ذي شيطان وحن كتغي يوحي كلبا وحن نراجلنا إن شاء الله تعالى فمن الله سبحانه وتعالى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحا بلداجا بلداجا وحل قدون سين دونا وحل قدون سين دونا هدية كتيني waxaad faahfaahin doonaa hadiyaddaasi meeshay ka timi waa seef maxamed oo jaa wakiilkaas hadiyadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan wixii ka soo qayb galay xafladdan dhammaantiin hadda ma doonayaanu inaan war badan aan sheego laakiin waxaan rabaa hadiyaddan oo ammaano igu ahayd uu soo dhiibay nin qabaa'ilka carabta ka mid ah oo bayn kathiiriya cali rucuudna la yidhaahdo inuu hadiyadda igu soo dhiibay inaan beeldaajaha gaarsiiyo waana ku gudoomayaa sidaa uu igu soo dhiibay ammaanadeed ima garas boqorku gudoonsiin doonaa boqorkuna beeldaajuhu gudoonsiin doonaa waad u jeedaan boqorku wuxuu gudoonsiin doonaa hadiyaddii beeldaajaha waanu furi doonaa waanu soo saari doonaa insha allah
boqorku hadiyadii gudoonsiin doonaa beeldaajaha. Aad baan mahadsantahay boqor iyo wakiilka hadiyadda. Beeldaajo hadiyadii buu gudoomay. Waa mahadsan yihiin. Waxaan u yeeri doonaa Ugaas Maxamuud oo isaguna waftiga uu hogaamin doono Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo iyaguna halkan saari doona beeldaajaha. Ugaas, ku soo dhow. Bismillah, alxamdulilah, wasallallahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalaam. Beeldaajaha waa mar kale u hambalaynaynaa. Boqor, waxaan rabnaa inaad naga gudoonto yacni maxaa jiray hadiyad yar oo aan ugu talagalno beeldaajaha inaan gudoonsino. iminka wuxuu boqorku hubinayaa hadiyadii ka timi muqdisho ee Ugaas Maxamuud wakiilka ka ahaa. Waa kaas boqorka gudoonsiinaya ama hubinaya go'ii loogu talagalay hadiyadda. Aad baa u mahadsan tahay Ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين دمان وحان سلامة هيا مرت شرفت هل كان سقوط مد هو ريو مدحوينا بنت اللان مدحوينا كحيانك سلادين تا علماء دينك لليرة ورد هوينك يورد بلشد وكل قدسن وهل كان سقوط مد وحان ننسو قد بنا يا سلام ديرن سلامك بعدي هذا البدن ميسان مياله هذا الهان ما بحسه على يري لكن إنك سو ميلا بدن ومحوا هذا لذا لو كيديو أي جيران وأي فرحة كبتين هذا الكي ونا لنبي جيران هذا الهان ما بحسه ميلا بدن ببحيي لكن هذا الكلام حان اسكدا يا أنا أكوى الله يا وحب بدن باوة علوة اللي انت هل كان يساكت أكوى هذا الشيء ما عليك لك دسر يتيت لك لك دسر بأكوى اللي أنا أكوى الله يا magaca qalabka sida oo Soomaaliyeed anoo ku hadlaya waxa halkan uu aan baliyeynaya Sultan Beldache Muhammad Beldache Ismaaciil Beldache Haaj Cabdiraxmaan ayaan Haaj Cabdullaahi ayaan halkan ugu aan baliyeynaya marka halkan ka aan baliyeynayo ragii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ahaan jirtay ama halkan fadhiyeen ama meel kale aan ku jireen ما أعوانك والله يا بس أنا بيزا ما كتنا محمد كاهن ما كتنا عيما يكمل هايين ما أعوانك والله يا ماتا بركة وحان لين هاي حفلة داوين أو سوماليات أو سنتي سوماليات أي كي مادين وحان لين هاي همبليو وحان رجينينا إلهي يكيسينو بلداتيا وفضو دايو هوشيس إلهي إنو وفضو دايو أنكنا أن كل العساقنا يانا لإلاوين إن لإلاليو سرفت يومة الصوماليات وحانا إلالي كردما ويجير أنك ويجيرنا أيا إلالي كرتا قارهان العظمة دي قلب كسيرت الصوماليات لتاقيرو لقونا تاقيرو قعانتا أي كسمحوا نبدا أي كسقين أيان هوش أي كتيران إن لقو تاقيرو قعانا لقو سيئو انتينان يانتا كلو ميسان raadiya iyo telefishinka naga maqlaysana waxaan ka rajaynaynaa hawshaas ay ciidamada qalabka sida ku jiraan in ay muxuu ahaa gacan ka geystaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa barakaatu hambalyo hambalyo wasiirku aad buu mahadsan yahay iminka waxaanu yeelayaa madaxweyne ku-xigeenka maanta dharkii uu soo gashaday aaqil cabdixakiin madaxweyne ku-xigeen soo dhow